gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani dr cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro oo maanta xarunta aqalka golaha wakiilada somaliland kula hadlayay qaybo ka mid a warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay sawiro uu la soo galay madaxweynaha somaliland wasiiro ka tirsan xukuumadda dowladda federaalk ee soomaaliya dor cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi sababaha jiraada inaad saamajiidiyosan qartirasho kala leh marka waxay ila tahay dawaacaddahay shacabiga reer somaliland waa reer somaliland annagu waa somalimanomayno laakiin waxay ka muuqataa ficilkooda wixii ay dadka ku caayeyeenna inay iyagu sameeyaan ceeb bay ku tahay horta doorashadu way qabsoomaysaa baan u sheegaya shacbiga commissionku anigu waxay leahay dee waajibkooda inay gutaan hadday madaxweynaha waa lagu qorayaan inay u qoraan bay ahayd laakiin dadka shacbiga inta soo hortaagan inay doorasho dhici mayso taasi sax may ahayn farsamo ahaan way kordhi kartaa arrintuna raadkii doorashaday qaaday hadda baarlamaanka waxa hor yaalla in la kordhiyo commissionka dabada talaba ku xigtay waa in commissionkii la dhisto cusbaa oo ay xilka la wareegaan 15-ka oktoobar ka hor markaas haddii waqtiga da loo baahdo wax laga wada hadli kara weeye laakiin waxaan ku talagelaynaa doorashadu inay waqtigoodii qabsoomaan haddii laga maarmi waayana farsamo ahaan commissionka dambe ayaa ka hadli doona geesta kale dor cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda kasoo cusboonaatay deegaanka ceel afween ee gobolka sanaag waxaasuu dirayaa dadkii shacbiga ahaa ee ku geeriyooday shaqaqadii ka dhacday ceel afween shalayto intii dhimatay ilaahay u naxariisto intii dhaawacsan ilaahay caafimaad ha siiyo runtii foolxumo weyn bay tahay arrintaasi inay si joogtaa maalin walba soo noqnoqoto iyadoo ay jiraan waayeelkii iyadoo ay jiraan guddiyadii nabadda loo saaray iyadoo ay jiraan ciidamadii qaranka ee ugu badnaa ee jooga gobolka inay dhacdadaasi soo noqnoqoto aada iyo aad bay foolxun tahay waxaan u baaqaynaa ciidanka in nabadgeliyada la adkeeyo guddiyadii iyo culimadii iyo salaadiintiina waxaan ugu baaqaynaa arrintaa in si dhaqsa ah loo gudagalo suurtagal maaha inay arrintu iska taagnaato nabad la-aan iyo colaad la-aan waa in nabad la soo celiya waa in nabadayntii la bilaabaa waa in ciidanku nabadda xoojiyaa waa in nabadda la adkeeya xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv hargeysa